wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Soomaaliland ayaa gaasimaha guud ee wasaaradda si mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo kalluumeysiga kala duwan ee ka hawlgasha xeebaha gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabadan oo loo qabtay diiwaangelinta gaadiidka dhinaca badda oo ay tirakoob ku sameeyayso wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Soomaaliland waxa sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay taliyaasha ciidamada badda ciidanka booliska iyo waliba dadweyne kale oo iyaguna ka kala socday shirkadaha kalluunka ee dhinaca iskaashatada waxaa halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay sidwaha wasaaradda horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saaxil Cabdirsaaq Maxamed Raage iyo sidoo kale agaasimiyaal ka kala socday waaxyaha wasaaradda horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland ee qiimaha intaan leeg leeyahay waxa weeye daahfurka diiwaangelinta kalluumeysatada iyo gaadiidka badda ee kalluunka sidaan ognahay waxa la doonayaa in duba habeen iyo duba qaabeyn lagu sameeyo iskaashatooyinka iyo kalluumeysatada iyo gaadiidka intaba si loo helo wax soo saar kalluun oo dalka dhammaantii la wada gaarsiiyo wax kaloo maanta waftiga wasiirka hoggaaminaya halkan u marayaan wuxuu ugaalo noqosho xaaladda guud ee kalluumeysatada gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan runtii waxa weeye barnaamijkan wadnaa waa daahfurka diiwaangelinta gaadiidka badda iyo iskaashatooyinka wuxuuna ka dhacayaa dalka Soomaaliland oo dhan waxa weeye waxaa lagu wasiirku waxa uu heelan yahay ma wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebuhu waxay u heelan tahay sidii loo horumarin lahaa bulshada reer Soomaaliland ee degan xeebaha maadaama waqti badan ka soo wareegay kalluumeysatadu badatay doonyuhu bateen waxay wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay lagama maarmaan tahay in dib shaqada dib loo cusboonaysiiyo oo ciddii cusub ee intaa badda kusoo biirtana kaarkeedii la siiyo doonyahana dib inkastoo diiwaangelintu doonyuhu inay socotay haddana iyagana dib sistamka loo eego oo sistam casri ah oo gobol ilaa xarun wasaaraddu kaga shaqaynayso loo sameeyo haddii la yiraahdo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil Cismaan Xaashi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil Cumar Cabdil Qalinlo iyaguna halkaas ka hadlay soo dhaweeyay in diiwaangelinta iyo tirakoobka kalluumeysatada ka hawlgalaysa magaalada Berbera iyo waliba sidii wasaaradda horumarinta kalluumeysiga iyo ciidanka ilaalada xeebuhu ay uga warhayn lahaayeen waynu kaga qayb galayno daafurka diiwaangelinta laashashka kalluumeysiga ee gobolka Saaxil iyo kuwa gobolada kale runtii waa arrin aad u muhiima in la diiwaangeliyo gaadiidka oo lambar loo sameeyo registration oo sumad loo sameeyo adduunyada waxaan sumad lahayn ma socdaan haddii sumad laga waayo gaadiidka badda maraayana khatarteeday leedahay dhibee la kulmaan markii ugu horreysay la diiwaangeliyey doonyaha kalluumeysiga waxa ahayd 2007 meelahaas bay ahayd aniga diiwaangeliyey oo gacanteeda ku lambariyey waxaa loo baahan yahay inaan isku xidhnaano guud ahaan iyo gaar ahaanba annaguna boolis ahaan maadaama ood kalluunka ood badda galaysaan inaad nagala qayb gashaan xagga amniga wax kasta ood la kulantaan xidhiidhkeenna kalluumeysatada iyo booliska inaan isku xidhnaano taasoon wadnaha hawlaheeda inaan muddo dhaweynta kulannay oon si fiican uga hadalnay kalluumeysatada mas-uuliyiinta inaan iska kaashanno wixii amni ah gaar ahaan iyo guud ahaan waxa leeyahay anoo idin mahadcelinaya madaxan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga uynu ogsoonahay muddadii yaroodu xilka hayay haddana waxaynu aragnaa dadaalka iyo iskukulanka iyo iskaashiga uu maanta iyo maalmihii hore ee gobolka Saaxil kusoo noqnoqonayayba ka muuqda wasiirka wasaaradda kalluumeysiga oo ah saaxiib dhow aanu nahay nin daayara waxaan ku eegay karti fara badan iyo daacadnimo fara badan taasi oo ay sheegeen in mar walba ay muhiim u tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumarkaba gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Casow iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay wasiirka horumarinta wasiirka kalluumeysiga horumarinta xeebaha ee Soomaaliland diiwaangelinta gaadiidka dhinaca badda ee kalluunka waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in mar walba kalluumeysatada laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha oo runtii muddadii uu joogay hawl wacan ka qabtay wasaaradda isagoo ay tahay halka uu ka bilaabayna Berbera runtii ay ahaydna inuu ka bilaabay intii uu joogayna dhowr barnaamij ka fuliyay
gobolka saaxil maanta halkan uu inoogu daahfurayo barnaamijka lagu diiwaan gelinayo kalumaysatada iyo gaadiidka badda ay lagu kalumaysto kaasoo runtii qorshaha wasaaradda wax badan ka tari doona maxay yeelay marka la ogaado maxaynu haysanaa xoog geli kara badda oo soo kalumayn kara maxaynu haysanaa gaadiid aynu ku kalumaysan karno ayaynu qiyaasi karaa halkii aynu hiigsanaynay maxay naga dhiman nahay maamulka iyo haddaan nahay shacabka reer Barbare dhammaantoodba waynu wada dareemaynaa isbeddelka baaxadda leh ee ku yimi intii wasiirkee noo yimi dharaqaaqa wasaaradda horumarinta kheyraadka kalumaysiga ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka waxaan leenahay allah ku barakeeyo sidaad u dhaqaajisay baddu ma fadhiisato baddu way laba boogleysaa waa mowjo sii socota iyo mowjo soo socota waxay u baahan tahay wasiir sidaanoo sii raaca sidaanoo soo raaca wasiirkiina way nahay naayo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wax weyn baynu dareemaynaa kulamadaynta leego horeno ma dhicdhici jirin dhadhaqaaqa iyo danayntaa bulshada la danaynayana hore ma u jirin waxaan leenahay inuu ka faa'iidaysano hadday nahay dadka bahda badda ee badmaan la yidhaahdo badda cidda maasha hadday maamulka ku tiirsanaadaan oo maamulka dhabarka saaraan way guulaysanayaan agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee somaliland miicaad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee somaliland maxamuud warsame jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shirkadaha kalluumaysiga ee ka howlgala magaalada Barbare iyo weliba gaadiidka dhinaca badda waxaanay sheegeen in mar walba ay wasaarad ahaan diyaar u yihiin sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada dalka oo ay ugu horeyso sidii iyaga dhexdooduna ay iskaashi u samayn lahaayeen barnaamijkan maanta aan u nimidnay daafurkiisa magaalada Barbare wuxuu daaran yahay diiwaangelinta kalluumaysatada degmada Barbare ama gobolka Saaxil iyo gaadiidka badda barnaamijkan aan maanta ka daafuraynaa degmada Barbare ama gobolka Saaxil wuxuu ka furmay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku teedsan xeebta iyadoo barnaamijkani qorshihiisu uu yahay sidii aan u diiwaangelin lahayn kalluumaysatada badda gala ee kalluunka soo saara gaadiidka badda gala ee lagu shaqeeyo loo adeegsado kalluumaysiga iyo kalluumaysatada ka ganacsada ee suuqyada ku iibiya kalluunka intaasuu daaran yahay barnaamijkan daafurkiisu sidaynu wada ognahay ka wasaarad ahaan waxaanu qaranka mas-uul uga nahay oonu ku matalaa inaanu kor u qaadno wax soo saarka kalluumaysiga dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland mashruuca daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda wasaaradda kalluumaysiga iyo magaalada Barbare iyo magaalooyinka kale xeebaha Ilhiiba waxa weeyaan waa walaalo xuduunta kalluumaysiga dalkuna waa magaalada Barbare sidaa awgeed maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa si rasmi ah uga socda diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka kalluumaysiga waxay u qaybsan tahay laba qaybood qaybta koowaad waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh oo la diiwaangelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidkoodaba magaalooyinka kale ee dalka ee aan xeebaha lahaynna waxaa la diiwaangelinayaa dadka ka ganacsada kalluumaysiga ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan saddex qorshe qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu naqaano oo aynu xaqiijino tirada rasmiga ee kalluumaysatada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool marka labaad inaynu si rasmi ah u aqoonsano gaadiidka badda ay kalluumaysatadeedu leedahay marka labaad waxa weeyaan inaynu ogaano oo xaqiijino kalluumaysatada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaadiidkoodu marka la isu geeyo kalluun intee le'eg bay dalka u soo saari karaan maalintii iyo bishii iyo sanadkii mar saddexaadka waxaanu uga gol leenahay inaanu ku ogaano waxaanu ka wasaarad ahaan u shaqaynaynaa oo aan u maqannahay waan mas-uul ka nahay waa kalluumaysatada haddii aad garanayn dadka aad u shaqaynayso tiradooda iyo tayadooda iyo tilmaamahooda sidee baad ugu shaqaynay sidee baad se wax ugu qaybinaysaa
سيالو تامي شوغا سارو وحنو دونينا ودوان جرينتا نو سمينينا ينانو كتشوابي كارو مركانو مشاريعو بادي دونو آنو نراهنو قبل كساحل وحاتشوغا يتاسو كالوميستي وصو ساري كارا كالون عدد كاري وحاو باهيهين يتاسو توبرا يتاسو حرفدا يتاسو قلبا سياسي لميدا اينو غاينا قبل دكاري وحنو غانينا مركانو غانو مغالوي كان حيبها لحاين كان أستاذ كلون كي يكون نور يمس السوق ويبيعه كلون كسوق الله سوق صاره حتى السوق له هلين كلون يستو بدو كسوق صار يا وقولي مايو وقبيا وين إيبي السوق هلو أنا قلت هامش كسارينا وحنو ديارنا يوم دوي كتبكوا هولنين إن أنا السوق دي كلون يسي كير كيرينو مقالوي كيدك موي كدل كتمريت السوبلان shirkani ayaa kalumaysatadu ay dhankooda si weyn u soo dhaweeyeen waxana ay sheegeen in ay muhiim tahay in ay wada shaqeyn dhow yeeshaan wasaaradda horumarinta kalumaysiga waxay boogaadiyeen wasiirka wasaaraddaasi oo ay tilmaameen inuu hawluhu dhinaca horumarinta uu ka qabtay wiigagii ugu dambeeyay ama toddobaadkii ugu dambeeyay xarunta gobolka saaxil ee berbera waxana ay soo dhaweeyeen wada shaqeynta dhow ee ay la yeelanayso wasaaradda kalumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee dalka مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون قرنك سواليلان بربره